haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawad yaal kusoo dhawaaday canaansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey qarax xooggan oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaa kasoo baxaya faafaahin dheeraad islamarkaasina dhargeynlay magaalada muqdisho lagula eegtay qaabkee ayuu u dhacay qaraxa warbixin ayaan iga haynaa daawad yaal sidoo kale warbixinna xasaasiya noo soo socdo qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay degmada dhargeynlay ee magaalada muqdisho ee gobolka banaadir qaraxan ayaa wararku sheegayaan inuu ka dhashay gaari nooca raaxada ah oo lagu soo xiray waxyaabaha qarxa kaasoo ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina halkaasi qaraxiisa xooggiisa laga maqlayay aagga oo dhan goob joogayaal ayaa ku waramaya in gaarigan uu qaraxa xilli uu marayay waddada isku xirta xoosh iyo x control afgooya ee magaalada muqdisho kadibna islamarkaasina uu qarxay ugu yaraan laba askari oo la socotay gaarigan ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen qaraxa waxaana rasaas furay qaraxa kadib ciidamada ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo goobtaasi ka agdhowaa kuwaasoo muddo kooban xiray waddadaasi islamarkaasina halkaasi baaritaani ka sameeyey si kastaba ha ahaatee qaraxani ayaa muhiimadda wuxuu ahaa in lala eegto ciidamada halkaasi ku sugnaa islamarkaasina ay gaariga loogu xiray waxyaabaha qarxa sidaasina oo ku qarxay ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhanka ammaanka ee saraakiisha maamulka degmada dharkiilay oo ku saabsan qaraxani oo qayb ka ahaa falalka amni darro ee markasta ka dhaca magaalada qaarkood ka dhaca magaalada muqdisho islamarkaasina ururka al-shabaab ay sheegtaan si kastaba ha ahaatee qaraxani ayaan ahayn kii ugu horreeyey oo isbuucyadani soo dhacay maadaama markasta halkaasi qaraxyo lala eegto ururka al-shabaab ayaa ilaa iminka aansan ka hadlin laakiin waxaa macquul ah inaas haddad iminkadan aan hadlayn ay ka hadleen islamarkaasina ay qaraxaasi sheegteen si kastaba ahaatee qolada ammaanka ee saraakiisha magaalada muqdisho ayaa weli si rasmi ah khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray shacabka ay weli dadka la wadaagin qodobadeena xiga ayaan ku daawan doontaan daawadayaal inala joog dhinaca kale ra-iisul wasaare khayre oo telefoonka u diray madaxweyne ku-xigeenka dalka turkiga kadib dhulgariir xooggan oo ka dhacay dalkaasi turkiga allaha usakhira ayaan leenahay islamarkaasina ra-iisul wasaare khayre ayaa telefoonka kula xiriiray madaxweyne ku-xigeenka ra-iisul wasaare khayre oo dowladda iyo shacabka turkiga ugu tacsiyeyey dhibaatadii xoogganeed ee ka dhalatay dhulgariirkii gobolka elazig islamarkaasina dalka turkiga ee ku dhuftay taasi oo halkaasi khasaare weyn laga dheehan karo ra-iisul wasaare xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali khayr ayaa dowladda aan walaalaha nahay ee turkiga ugu tacsiyeyey dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii ka dhacay gobolka elazig ee bariga dalkaasi turkiga islamarkaasina dhulka la gala magaalada dhan mudane xasan cali khayr oo khadka telefoonka kula xiriiray madaxweyne ku-xigeenka turkiga fu-aad ogtay ayaa muujiyey sida ay dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay ugu tiirayoonayaan dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkaasi ra-iisul wasaaraha ayaa u rajeeyey dadka waxyeeladu kasoo gaartay dhulgariirka inuu dhaqsi leh oo ilaahay ugu bogsiiyo ayaa lagu soo xiray warka kasoo baxay xasan cali khayre ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya dhulgariirka ku dhuftay dalka turkiga ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in laga helay sheegayaan inay ku dhinteen 22 qof waxaana burbur soo gaaray guryo aad u fara badan islamarkaasina deegaanka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka turkiga suleymaan saylo ayaa sheegay in 1000 qofood oo kale ay ku dhaawacmeen dhulgariirkaasi xoogganaa islamarkaasina dhibaatada ay aad usii badan karto waxa uu sheegay in kooxaha gurmadka degdeg ah ay baadigoobayaan 30 qof oo ku xayiran burburka hoostiisa islamarkaasina lagu rajo juro inay iminka lasoo faago dhulgariirka ayaa ku dhuftay bariga turkiga abaar 9 fiidnimo ee xilliga dalkaasi waxaana uuna dhulka ku daray dhismooyinkii iyadoona la arkayay dadka deegaanka oo ku cararaya wadooyinka islamarkaasina cagahooda ugu baxsanaya boqolaal shaqaalaha ee samata bixinta ayaa lagu daabulayaa gudaha iyo banaanka deegaankaasi si halkaas usoo badbaadiyaan waa dhulgariir xooggan islamarkaasina xilliyadii u dambeysay ee ka dhaca dalkaasi turkiga islamarkaasina uu aad u xooggan yahay allaha u booga dhayo ayaan leenahay dadkeena walaalaha ahaa ee reer turkiga islamarkaasina markastoo qarax annagan oo nasoo gaaro noosoo gurmado iminkana duca ayay nooga baahan yihiin dhinaca kale taliyaha ugu sarreeya amisom oo safar ku taga dhoobley islamarkaasina u tagay ciidamada kenyatiga ahaa taliyaha guud ee ciidamada amisom jeneraal tikabu yilma iyo wafdi u hogaaminaya ayaa socdaal ku gaaray degmada dhoobley ee gobolka jubbada hoose waxaana halkaasi loogu soo dhaweeyey si diiran islamarkaasina salaan loo saaray taliyaha ayaa ugu horeyn booqday saldhigga ay ciidanka kenya ee qaybta ka ah amisom ay ku leeyihiin degmadaasi isagoona kulan la qaatay saraakiisha ku sugan halkaasi islamarkaasina waxyaaba isoo wada qaadeen warar kasoo baxaya amisom islamarkaana ku aadan socdaalka taliyaha jeneraal tikabu
oo u dhashay dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay inuu safarkiisa ugu kuurkalayay xaaladda ciidamada iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab isla markaasina halkaas u joogan. Sidoo kale wuxuu ciidanka markii uu xog wareystay kadib kula dardaarmay inay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ay ka wadaan gobollada jubbooyinka isla markaas inay soo cirib tiraan ururka Al-Shabaab. Safarka taliyaha ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ay kordhiyeen howlgalladooda militari iyagoo Al-Shabaab ka saaray deegaano dhowr ah oo dhaca koonfurta Soomaaliya islamarkaasina guulooban ka gaareen. Si kastaba ha ahaatee, taliyahani ayaa iminka ciidamada Kenyaatiga ahaa soo dhiirigelinaya islamarkaasina howlahooda shaqo dib usoo fiirinaya. Dhinaca kale, taliya Koofi oo xilkii ka qaaday agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland isla markaasina waraaqad uu soo saaray xilka kaga xayuubi agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya General Nick lagu magacaabo Maxamed Aadan Koofi ayaa xilkii ka qaaday agaasimihii hay-adda Puntland Maxamed Cabdi Faarax. Qoraal ka soo baxay agaasimaha Koofi ayaa sidoo kale waxaa loogu magacaabay Cabdullaahi Cismaan Ismaaciil inuu noqdo agaasimaha cusub ee laanta socdaalka ee Puntland. Lama oga sababta xilka looga qaaday agaasimihii hore ee Maxamed Cabdi Faarax, balse waxaa qoraalka lagu sheegay in loo soo wareejiyey shaqadiisii xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee ku taalla magaalada Muqdisho. Qoraalkan ka soo baxay taliyaha ayaa waxaa lagu sheegay wax faahfaahina lagu sheegin sababta xilka looga qaaday. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa iminka degan maadaama xil haddii qof laga qaado islamarkaasina macquul ay tahay in halkaasi ay kasoo dhacaan warar iskhilaafsan. Si kastaba ha ahaatee, taliyahaasi ayaa iminka waxaa la leeyahay inuu ku faraxsan yahay. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabay Ilhaan Cumar ee ah senator xildhibaan ka tirsan Mareykanka ayaa iminka kursigeeda khalkhiil galay. Haweeney u dhalatay dalka Mareykanka balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Ciraaq oo lagu magacaabo Dalia Alqadi ayaa sheegtay inay doorashada soo socota ee Mareykanka ay doonayso inay Ilhaan Cumar kula tartanto kursiga Kongareeska ee gobolkaasi Minnesota. Waxaa la leeyahay wararka qaar ayaa la leeyahay ma iska dhaafto Ilhaan Cumar maadaama ay Minnesota Soomaaliya ugu badan tahay 40%, halkaasina ay wejigaba wax kala kulmi doonto. Haweeneydan oo ka tirsan isla xisbiga Ilhaan ee Dimuqraadiga ayaa sheegtay inay Ilhaan Cumar ay tahay mixnad hor leh oo kusoo kordhay siyaasadda Mareykanka, waxayna intaasi raacisay in khaladaadka Ilhaan ay ku boorisay in ay u tartanto kursiga aqalka Kongareeska ee Ilhaan ay ku matasho Minnesota. Waxay tiri sababta ay ugu dhalisay inaan kursiga kula loolamo Ilhaan Cumar ayaa waxay tahay in waxyeelada Ilhaan Cumar aysan ku koobnayn oo keliya gobolka laga soo doortay balse uu saameeyey guud ahaan dalka Mareykanka, kama waadin ahaan mas-uuliyadeed waxay tahay oo yiri waxay ay dhahday in ay ka hortagto nacaybka iyo cunsurinimada ay ku baahinayso bulshada iyo guud ahaan caalamka, ayay tiri gabadha lagu magacaabo Dalia. Dalia ayaa intaasi raacisay in Ilhaan Cumar looga fadhiyo inay ka jawaabto su'aalo badan maadaama sida ay sheegtay ay dhibaato u geysatay dad badan oo Amerikaan ah, ayay tiri. Waxaa kale oo ay sheegtay in Ilhaan Cumar looga fadhiyo inay wax u qabato deegaanadii laga soo doortay sharci walba ay meel marisa uusan wax tar u lahayn dadka ku nool halka laga soo doortay, ayay tiri. Haweeneydan oo ah saxafiyad horay uga soo shaqeysay warbaahinta caalamka ayaa dalka Mareykanka qaxooti ahaan ku gashay sanadii 1993, waxaana ay qoyskeeda kasoo jeedaan dalka Ciraaq. Arintan ayaa kusoo aadaysa xilli Ilhaan Cumar ay shaacisay ololaheeda doorasho oo ay mar kale ku doonaysay in ay lagu doorto islamarkaasina Kongareeska ay ka mid ahaato. Ilhaan Cumar ayaa bilowday halku dhig ah dib ugu celin aqalka Kongareeska oo ay ula jeedo dib u doorashadeeda islamarkaasina dib loo doorto. Doorashada Mareykanka ayaa lagu wadaa inay dhacdo bisha Noofeembar ee sanadka 2020, waxaana inta badan horeysa la gelin doonaa doorashada xisbiyada dhexdooda halkaasi oo ay kasoo bixi doonaan hadba dadka xisbi walba ku matali doona doorashada guud ahaan ee Mareykanka. Ilhaan Cumar oo gabar Soomaali ah qaxooti ahaana ku timid dalka Mareykanka ayaa ka mid ah siyaasiyiinta aadka looga bartay dalka Mareykanka sanadihii dambe, waxaana ay ka mid tahay dadka aadka u dhaliila siyaasadda madaxweyne Donald Trump islamarkaasina magac weyn ku yeelatay siyaasaddaasi aadna u gargariirtay. Si kastaba ha ahaatee, markii ay kusoo biirtay Ilhaan Cumar ayaa aad waxaa looga layaabay ama looga dareemay siyaasadda Mareykanka, islamarkaasina gabadhii Soomaaligii ugu horreysay xijaabneed muslin ahayd Kongareeska soo fadhiisatay ayaa gebi ahaanba gilgishay sanataradii iyo xildhibaankii baarlamaanka ee in muddo qarniyaal ah jiray
isla markaasina siyaasadeedii halkaas ku soo bandhigtay. Si kastaba ha ahaatee, Ilhan Cumar ayaa iyadana dhaxda u xirnaysa siday mar kale ku soo laaba lahayd iminkana waxaa doorashada ay la galaysaa gabadhaasi ciraaqiyada ah, isla markaasina sheegtay inay siyaasadda Ilhan Cumar ay aad u necebtahay. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ama Minnesota dadka degan ee ajaanibta ayaa Ilhan Cumar aad u jecel, isla markaasina waxba aysan ka qaadi karin haddii gabadhaas ma ahayn gabadh kasta ee kasoo baxda Minneapolis, Minnesota ee halkaasi dhigta dhiig ku dari doonto. Guul ayaan u rajaynaynaa Ilhan Cumar. Wararkeena xiga ayaan warar xasaasiya kusoo tabin doonaa. Daawada nala joog, fadlan. Haddaad doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweynay gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi.